magaalada Buura ma ka bilaabmay mudaharaad iyo shaqaaqo iyo dhibaatooyin ay wadaan dhalinyaro iyo dumar iyo caruur wax ma garata kuwaas oo dhibaatooyin fara badan u geystay inay shidaan taayiro iyo marka dab iyagoo xarumihii dawladdana dhagax tuur la hor yimid dhamaan saldhigii xafiiska gobolka xafiiska degmada sheegay maanta waxa ka dhacday buuq iyo buuq rabshado wataa maanta ka dhacday magaalada dad wax ma garato dumar iyo caruur iyo oo dad muraad kale ay soo abaabuleen ayaa soo weeraray booliskii xafiiskii barasaafka maxkamadihii xarumihii dowladda oo dhan maamulka gobolka awdaliyka degmada Boorama ayaa ka hadlay mudaharaad rabshado wata oo saaki ka dhacay magaalada Boorama mas-uuliyiintan waxa ay sheegeen in dadka mudaharaaday ay weerar ku qaadeen xafiisyada laamaha dowladda ee gobolka awdal waxaana ay dadka mudaharaaday ugu baaqeen in ay istajiyaan maanta tahay 8/2023 waxaa magaalada Boorama ka bilaabmay mudaharaad iyo shaqaaqo iyo dhibaatooyin ay wadaan dhalinyaro iyo dumar iyo caruur wax ma garata kuwaas oo dhibaatooyin fara badan u geystay inay shidaan taayiro iyo marka dab iyagoo xarumihii dawladdana dhagax tuur la hor yimid dhamaan saldhigii xafiiskii gobolka xafiiskii degmada dhamaan xarumaha dawladda oo dhan sidaa darteed dadkaasi waxaynu ognahay in dilkii ka dhacay lowyacdo askarigii geystay shalay maxkamadii darajada koowaad ay soo saartay xukunkii dilka toogashada ahaa iyadoo maxkamadii darajada labaadna la sugayay in maanta ay timaado oo ay soo socoto waxa ka hor dhacay dadkaasi iyaga oo aan xidhiidh la lahayn oo aan ahayn dadkii ehelka u ahaa ee hawshaasi ku dhacday waxa ku dhex jira dad badan oo aan ujeedooyin kale leh oo la aan markaa meel ay iyagu ka soo galaan arrinka kuwaasi baa fulinaya waxyaabahani mana khusaysa hawshaas dadkaasi waxaan u sheegaynaa reer Boorama in prosaskii uu socdo hawshaasina dariiqii loogu talagalay ay ku socoto ay dhammaan doonto laakiinse dadka waxaa samaynaya ciidankuna hawshooday qabsanayaan loomana ogolaanayo in gurigaaga iyo meheraddaada la gubo qof walba oo reer Boorama waxa ku baraarujinaynaa inay hawshaasi ka hor tagaan oo ay istajiyaan hawshaasina ay dhammaan doonto hawshaana cid kasta oo gacan ku leh laamihii shaqada ku lahaa shaqadoodii bay qabsanayaan waana la qaban doonaa haddii la yidhaahdo sidaa maayor sheegay maanta waxa ka dhacday buuq iyo buuq rabshado wataa maanta ka dhacday magaalada dad wax ma garato dumar iyo caruur iyo oo dad muraad kale ay soo abaabuleen ayaa soo weeraray booliskii xafiiskii barasaafka maxkamadihii xarumihii dowladda oo dhan arrinta marmarsiya laga dhiganayaa waa ninkaas askarigaa dhintay sarkaalkaa dhintay sarkaalkaa dhintay sida loo maamulay wuu dhici jiray shil wuu dhici jiray sidii ugu diqsaha badnayd baan u maamulay hawshiisii waa la dadagtay maxkamadii darajada kood way gashay maxkamadii darajada shalay bayna noo timaaday ahayd hawl baanu leenay bay yidhahdeen hadda kiisas kale xaggaa u yaalay maantaanu filaynay oonu filaynaa inay noo yimaadaan sidii wasiirka daakhilku noo sheegay hawshaas gacantaa lagu haya barasooskeediina way dhammaysanaysaa barasooska wax ka soo horreeya aynu qaban karaana ma jirto dadse laakiin muraad kale leh oo meelay madaxa kala soo baxaan lahaa ayaa dadkii lix qaadaya ama been ha u sheegan ha yidhahdeen laba dili maayo ninkii hargeysaa la geynaya ama ha yidhahdeen lix bilood unbaa meesha lagu haynaya cidi taaban mayso wax badan bay beenay dadka u sheegayaan dadku ha ka foojignaad baanu leenahay ganacsatadan reer Buuramana waxaanu leenahay iyo dadweyneheedaba war inanka yara iyo islaanta iyo inanta yara la horimanaysa gurigaaga taayir dee iga daadhaha oo idinku iska qabta waxyeelada ugu badan soo gaadhaysa waa ganacsatada qof waliba dee halkiisa kaalintiisa ka qabto qof kale rabshada wada ayaan ciidanku lagu hadlaynin halada dee rabshada naga daah taasaa wax lagaga qaban karaya waxaanu leenahay loo foojignaado mana aha ehelkii waa kan axmed daawud halkan buu nala joogaa inamadii wiilka ay wada dhasheen way nala joogeen maba aha dadkii ehelka ahaa waa dad kaloo muraad kale leh marka waa laba bido beerka isoge waa walba waanu sogna meelay madaxa kala laan badan samay inuu sii ka dhiganaya marka waxaan leenahay dadweynaha reer Boorama ka foojignaadaan nabadgelyadooda ay ilaashadaan gobolka aqoonta lay nagu magacaabaya aqoontuna hay naga muuqato.